بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن داود يا الملك استوى أتجوتان هل كان يوم رقاة تي في كسر دواد برنامج كان فلقي أنت حقت عالمك والله بدأ بالشاء فبراير سنة كلا بكون سدح إلى داود يا البرنامج كان نقيبته وح أي ندرت كسر تجعل قرار أو كسرنا يا بخمود واشيطان أو إسكت ديارنا كيف أدرت جنت على عسرة هل بطن أو وعدكم مرئين أو كهرتجي دنا بيجسق لجوه يقول الرشكا daawada fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir janaalka subskrib nosar <muchos> furagambaleelkasi aad unoqoto daawadeena ugu horeeya mahadsanid barnaamijkaynu gudagelena maamulka ruushka taageersan ee doneski ayaa ku dhawaaqay in ciidamada ruushka ay adkeeyeen xayndaabka magaalada istaraatiijiga ah ee bakhmuud halka sargaal maraykan ahna uu u sheegay al-jazeira in xirmad cusub ee gargaarka ee kif ay ku jiraan gantaallo casri ah dhinaca kalena madaxweynaha ruuska valadimir putin ayaa ka dalbaday in laga hortago iskudayga ukrain ee ay ku dooneyso inay ku duqeyso dhulka ruushka ee xuduudka la leh arrintan ayaa kusoo beegantay xili boland ay dib u cusbooneysiisay diyaargarowgeeda ku aadan inay ukrain siiso diyaaradaha dagaalka e figstiin haddii ay dhacdo ogolaansho ay ka hesho ururka nato ee waqooyiga atlantic halka madaxweynaha turkiga rajeb tayib erdoganna uu ku dhaleeciyo reer galbeedka inay taangiye dagaal udireen ukrein kaaliyaha ku-simaha hogaamiyaha ruushka ee doneski yan gejin ayaa waxa uu sheegay in bakhmuud hadda ay ku jirto go-doomin adag islamarkaana ay socdaan dagaalo lagu doonayo in gacanta lagu dhigo waddada weyn ee dhanka koonfur galbeed ee magaalada si kastaba ha ahaatee yafgani brigshin oo ah madaxa kooxda gaarka ah ee wegnar oo ka barbar dagaalamaya ciidamada ruushka waxa uu beeniyey in magaalada bakhmuud lagu go-doomiye howlgallo dhankeedana wasaaradda difaaca ee ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay la wareegeen goobo muhiima ayna burburiyeen baqaar hub iyo rasaas ay ku jiraan oo ay lahaayeen ciidamada yukrein kaasoo ku yaallay donesk dhinaca kalena afhayeen u hadlay ciidamada yukrein ayaa sheegay in dagaal qaraar uu ka socdo meel u dhow bakhmuud isla markaana ciidamada ruushku ay duqeeyeen deegaankaasi in ka badan boqol iyo konton jeer goor sii horaysay ilwareedyo milatari oo yukrein ka tirsan ayaa sheegay in dagaalada ay ka socdaan bariga iyo waqooyiga magaalada bakhmuud waxayna xaqiijiyeen inin kastoo xaaladu adag tahay haddana ay gacanta ku hayaan madaxweynaha yukrein valodomir seloneski ayaa dhankiisa sheegay in xaalada milatariga ee bariga yukrein ay noqotay mid aadu adag hadalaka madaxweynaha yukrain ayaa kusoo beegmaya iyadoo duqa magaalada karamatoriski ee bariga dalkaasi uu sheegay in duqeymihii ruushka ee xalay ka dhacay magaaladaasi uu sababay dhimashiya dhaawac xili sii horeysay maamulka yukrain ayaa ku dhawaaqay in laba qofood ay dhinteen todoba kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu ruushku gantaal ku dhuftay dhismo la deganaa oo ku yaala magaalada karamatoroski karamatoroski waxay ku taallaa dhanka bari ee gobolka doneski qaybo kamid a waxaa gacanta ku haya gooni ugoosatka uu taageerayo ruushka oo ay ku jirto magaalada ugu weyn taniyo labkunafary tobankii moscow ayaa dooneysa inay maamusho gobolka oo dhan kadib markii ay sanadkii hore ku dhawaaqday inuu ka inu tirsan yahay dhulka ruushka gantaalada casriga ah dhanka kale sarkaal maraykana ayaa al-jazeira u sheegay in xirmad cusub ee gargaarka ee loogu talagalay ukrain ay kamid noqon doonaan rasaasta madaafiicda gantaalada kuwa ridada dheer ee himaaris iyo gantaalada casriga ah arintan ku saabsan in ukrain la siiyo gantaalada ridada dheer waxa uu sheegay <laughs> in arrintani aan weli go-aan laga gaarin iyadoo la sugayo saxiixa madaxweyne joy beden ee xirmada gargaarka jariiradda wall street journal ayaa sheegtay in xirmada cusub ee kaalmada militariga maraykanka uu siinayo yukrein laga yaabo in lagu dhawaaqo jimcaha waxaana la filayaa in marka ugu horeysa ay ku jiraan gantaalada riddada dheer wargeeska waxaa uu tilmaamay in gantaalo yaryar ay ku xiran yihiin gantaalada ku jira xirmada cusub islamarkaana si sax ah loo hago lagu ridi karo gantaalada sida nidaamka hemaaris gantaalada waxay ku dhici karaan bartilmaameedyo u jira inka badan boqol iyo konton kilomitr waxayna kudhawaad ku laba jibaaran yihiin gantaalada himaris oo ah siddeetan kilomitr kaasoo bedelay jiidaha dagaalka kadib markii washington u dirtay ukrein xagaagii hore tani waxay la micno tahay in taaka kasta oo kamid a dhulka ukrein ay u gacanta ku hayan ruushka marka laga reebo inta badan gobolada krimiya ay dhawaan si xoogan u weeraraan ciidamada yukrein taasina waxa ay ku kasbanaaneysaa moscow inay u rarto qaar ka mid a goobaha lagu kaydiyo rasaasta iyo shidaalka dhulka ruushka wakaalada wararka ee royters oo soo xiganaysa saraakiil maraykana ayaa sheegtay in maraykanka uu isku diyaarinayo inuu kiif u fidyo deeq cusub oo dhinaca ammaanka ah oo ku kacaysa laba bilyan iyo laba boqol oo milyan oo doolar waxaana ay sheegtay inay ku jiraan markii ugu horreysay gantaalada riddada dheer dhinaca kalena afayeenka krimlinka dimitri bescof ayaa hoos u dhigay muhiimada ay washington u leedahay inay kif siiso gantaalada ridada dheer wuxuuna sheegay inaysan waxba ka bedeli doonin inta lagu guda jiro hanaanka balse wuxauu intaasi ku daray in la keeno kif gantaalo noocanah ay sare u qaadi doonto heerka colaada dmitri bescof ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in dhammaan kaabayaasha milatari ee nato ay ku jiraan dayac gacmeedyada ay ka shaqeynayaan doorka yukrein ee ka dhanka ah ruushka iyo in dalkiisa uu sii wadi doono howlgalka gaarka milatariga oo ah yoolka ugu weyn dhinaca kalena putin ayaa shalay oo arbaco ahayd waxa uu sheegay in shaqada ugu weyn ee moscow ay tahay inay joojiso oo ay ka hortagto iskuday kasta oo yukrain ay ku doonayso inay ku duqeyso dhulka ruuska ee xuduudka la leh putin wuxuu intaasi ku daray kadib kulan ay kaga hadleen sidii dib loogu dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dhulka ruuska ee xuduudkala leh yukrain in dowlada ruusku ay gaartay xalal lagu taageerayo goobahaasi dhanka kalena wasaarada arrimaha dibadda ee ruuska ayaa ambaaraysa hadal uu jeediyey madaxweynaha faransiiska emmanuel macron kaasoo uu ku sheegay in hub gaar ah oo ukrain la siiyo aysan ka dhignayn sii horinta colaada xili uu ka jawaabaya su-aalo la weydiiyey ee ahayd suurtagalnimada ah inay diyaaradaha dagaalka loo diro kief ayuu kaga jawaabay inaysan jirin wax laga reebayo mabdaca afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka maaria zakhrova ayaa shir jira iyadoo ay qabatay waxay ku tiri tani waa wax aan caqligalahayn madaxweynaha faransiiska runtii miyuu aaminsan yahay in hubka culus iyo diyaarado loo diro maamulka kif aysan u horseedi doonin in xaalada ay sii xumaato go-aanka boland ra-iisul wasaaraha boland ayaa muujiyey arbacadii shalay sida dalkiisa diyaar ugu yahay inuu yukrein siiyo diyaaradaha dagaalka ifstiin haddii xulafada reer galbeedka ay qaataan go-aan midaysan oo ay ku qaadaan tallaabadaasi waxa uu u sheegay wargeyska jarmalka haddii go-aankan ay isku raacaan naato oo dhan waxaan <muchan> door bidi lahaa in la diro diyaaradahan dagaalka ra-iisul wasaaraha booland waxa uu tilmaamay in xulafada reer galbeedka ay tahay in da boulan, ay isku dabaridaan tallaab kasta oo lagu dirayo diyaaradaha dagaalka sababtoo ah kani waa dagaal aada khatar u ah boolandna kama qayb qaadanayso haddii aysan ka qaybgalin naato isaga oo ku micneeyay in go-aankan uu u baahan yahay baaris istaraatiijiyadeed oo naato o dhana waddamada reer galbeedka ayaa dhowaan ogolaaday inay taangiyo casri ah u diraan dalka ukrein balse kif waxay u adkeysanaysaa in la siiyo diyaaradaha f t si, ga f da da e si ay gacan uga geysato jabinta duulaanka ruushka maraykanka ayaa hadda meesha ka saaray inuu diyaaradaha f tn udiri doono ukrein balse saaxiibada kale ayaa u furan fikradda dhinaca kalena islovakia ayaa muujisay rabitaankeeda ah inay usoo dirto yukrain diyaaradaha dagaalka miig agaal labaaan ee ruushka lagu sameeyo halka siyaasiyiinta netherlan ay dhawaanahanba ka dhawaajeen fikrada ah in la diro f -16 go-aanka ah in loo diro taangiyada dagaalka ee ay sameeyeen reer galbeedka ayaa yimid kadib cadaadis bilo ah oo kaga yimid kiif iyo todobaadyo wada hadallo xoogan oo udhexeeya saaxiibada reer galbeedka wakhtiga muhiimka ayaa yimid bishii janaari ee lasoo dhaafay kadib markii baarlin ay ogolaatay in taangiyada labaad udirto kiif iyadoo ay cadaadis kala kulmeen xulafada gaar ahaan booland sidoo kalena waxa uu sheegay in siyaasada barlin ee ku wajahaan ukrain ay kordhisay kalsooni darada jarmalka gaar ahaan wadamada bartamaha iyo bariga yurub waxauu intaasi ku daray in jarmalka uu awood u leeyahay inuu bixiyo taageero aada u badan inta uu ilaa iyo hadda bixiyay islamarkaana uu awood u leeyahay inuu go-aan ka gaaro midooda yurub islamarkaana uu dhaqaalo u fitayoy yukrain marka laga soo tago awoodiisa diblomaasiyadeed dhinaca kalena madaxweynaha turkiga rajab tayib erdogan ayaa sheegay in wadamada reer galbeedka taangiyada ay u diraan ukrain ay ka buuxaan khataro badan islamarkaana faa'iido u leh maqaaxiyaha hubka erdogan ayaa ku sheegay waraysi uu siinaya kanaalada rasmiga ah ee t r t shaleito inuu arko in taangiyada loo diroy ukraine ay tahay fal halis ah oo aysan gacan ka geysan doonin xalinta xiisadda madaxweynaha turkiga ayaa carabka ku adkeeyay muhiimada ay leedahay in la taageero wada hadalada udhexeeya ruushka iyo yukrain iyadoo uljeeddadu tahay xabajoojin iyo in xal cadaalad ah laga gaaro dhibaatada jirta aragtidaad a dhaawaday qeybtoosee commitega inoogu reeb mahadsanid barnaamijka falanqeynta xogta caalamkooad ka daawaneyseen markhaati t v qeybta o nageyntaas barnaamijka kan xigeentaan ku kulmeyno nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wa barakaatualaykum waraxmat llahi wba